بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومركلا يا معالي سليمان حسن ديري يا عشرتني accounting garahan qaybta ni financial accounting ka ee idin kaga imaneysay kulliyada Dell Professional College ee ku taala magaalada Hargeysa fadlan 10 ka subscribe garee like sar share sar commentigaagana ka bixi waa inoo muhiim ah teeda kale waxa la ogeysiinayaa dhamaan ardayda jecel barashada accounting ka in kulliyada Dell Professional College ay bishan July qaadanayso classes cusub hadaba hadii aad daneynayso waa nagu soo biiri kartaa insha Allah haduu Ilaahay iraado adigoo nagala soo xiriiriya nambarada shaashada kaaga muuqda ee kan xafiiska iyo kan macni Salaaman Xasan Diiri insha Allah haduu Ilaahay iraado okay waxaanu ka hadlaynaa wax la yiraahdo trade discount hore waxaanu u soo baranay sales discount sales discount wuxuu ahaa qiimo dhimis loo sameeyay macmiil amaah la siiyay si uu amaahdi ula soo dhaqsado waxa kale oo jira wax la dhaho trade discount haddaan soo koobo trade discount waxa weeyaan qofka in wax laga daayo waxaas laga daayay iyadoo diiwaanka la gelinayn okay kii hore laakiin wixii laga daayay diiwaanka waa la gelinay trade discount waxa weeyaan macmiilka alaab badan uu qaadanaya alaabtaas badan uu qaataa wax laga deynaya laakiin laguma muujinayo diiwaanka qofka wax iibiya ama shirkadda wax iibisay iyo diiwaanka cida wax laga iibiya labadaba laguma muujinayo marka halkan si fiican ugu fiirso This discount kani is given by waxaa bixinaya the seller iibiyaha ayaa bixinaya yuuna siinaya to the buyer iibsadaha ayuu siinaya as a deduction iyadoo laga jarayo as a deduction iyadoo laga jarayo in the list price qiimaha good of the commodity ee badeecada la iibinayo mujada qiima laga jarayo waa badeecadan la iibinayo trade discount marka representatives wuxuu u taagan yahay ama u yimaada if substantial quantities hadii tira badan are ordered la dalbado matala waa macmiil wuxuu qaadin jiray 10 shay wuxuu ku yiri 20 aan qaadanaya maxaad iga deynaysa discount kaas loo sameeynaa ayaa la yiraahdaa trade discount ayaa la leeyahay why okay it is not reflected kama muuqanayo it is not reflected kama muuqanayo in the salaries or purchaser's accounting records diwaan gelinta kan wax iibiyay iyo kan wax laga iibiyay midna waxaas la daayay laguma qorayo marka waxaan leenahay trade discount ku waa discount afka laga sameeyo marka uu macmiilku wax badan iibsado isla markaana aanay ahayn in la qoro ayaa loo yaqaan trade discount ayaa loo yaqaan tusaale itim sheeye ayaan iibinay lacagtoodu tahay $5,000 waxaa la sameeyay trade discount qiimo dhimis ah 20% 200% okay maxaa la diiwaan gelinaya $4,000 kaliya ayaa la diiwaan gelinaya 4,000 maxay ka timid 5,000 ayaa waxa macmiilka laga jaraya 1,000 mar hadii la siiyo 20% marka hadii la siiyo 4,000 baa la qoraya kunkaas discount ka la sameeyayna lama sheegiyo sidee buu kunkaas ku soo baxaya marka bal halkan u fiirso kunkaas wuxuu ku imanaya alaabtu waa imisa waa 1,000 ama waa 5,000 alaabtu waa 5,000 5,000 ayaa waxaan ku dhufanaya 20% trade discount ka la sameeyay 20 loo qaybiyay 100 20 loo qaybiyay 100 okay 100 iyo kan isku go konton 20 ku dhufo waxaa soo baxaya 1,000 discount ku saaso ku imanaya mujeeda okay 5,000 ayaan ku dhufanaya 20 loo qaybiyay 100 maxaa yeelay trade discount ka la sameeyay waa 20,000 alaabta la iibiyay qiimaheeduna waa 5,000 sidaas darteed halkaas waxaa ka soo baxaya discount ah $1,000 maxaa la leeyahay marka $4,000 keenaa la leeyahay macmiilka 4,000 oo ka timid 5,000 ee alaabta oo laga jaray kunka discount-ka ah marka kunkaas lama qorayo laguma darayo diiwaanka kaliya waxaa la qorayaa 4,000 maxaa yeelay meesha waxaa dhacay wax la dhaho trade discount qofkani inuu alaab badan dalbaday 20%-na loo sameeyay 20%-kiisina uu ku helay $1,000 oo discount ah marka looma baahna in la diiwaan geliyo oo la yiraahdo kunkaasaa discount aan sameynay ama kunkaasaan macmiilkaas discount u sameynay marka in layla fahmayaan filayaa haddaad maqasho trade discount waa discount la sameeyo markuu macmiilku wax badan dalbado iyadoo aan wax diiwaan gelina loo sameynin sales discount oo hore u soo qaadanayna waa maxay waa discount la sameeyo si uu macmiilku lacagtii lagu lahaa uu hee ula soo dhaqsado waxaan filayaa darsiga in la fahmay waa macalin Salaaman Xasan Diiri oo idin leh inta aynu darsigan darsi la mid ah ku kulmi doono asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh